أحد جذبك عجينك قبل الصومالي اللي عجيمي بقى كسر رأيه إن أنا أرجع قفك لما أنت إسكو صورانه وحصونا هنا تامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامي أخيار تقيمها إيجا مضان ملك السعودون كأكد جوكتان سيوالبا ومقل إيا موقيقو إذن سوغاريو ولكن عبد الله معالي حسين وعكاوة سعودان جانل كان قروح ذا قويس كتو وانسو صورانا يا مانتو حوغها إغرا لهذا إن ولا ليال أدبا أمها سنتين قابكا أوضا سعودان إيا قابكا عن أكلا ور إيا إنفرموشن قادنا مروال بابا إن مقالبان صور ديجي شالي أن إذن كوم مقشين أي عدكن يويه هل أرن برباينا إذن شاك مركا سوشيال ميديا مركا لإذن ليه هاي وحوال بابان كوة دقيف سننا أنا قوان أودا إنا هل كاين تصوفر استاع إرادو وهبل هبل إيه هبل أيه هبل لكن تلاد إنا وذا وذاقنا كم مهم سن إنا أنا كليجي وحضر نيو صدح قضب أيان دونيا إنا ما أنت كهالله أرتم مقالكي أن صور ديجي dadka kommentiyada soo qoray waxa ay yiraahdeen codkan waa rasmi rais in kaliya dad lama sheegin inkastoo yarihiin gabdho fara badan oo kalena waa la soo qaatay laakiin dadku waxay isku u bateen oo hal dhinac oo isku wada raaceen in codkaas uu yahay in rasmi rais walaashay rasmi rais marka in way soo fariisay tamanta waxay tiri qofkaas aniga ma ahi waliba ayadoo dhaaranaysa waye horta gabadhan nooca loo cajiimay nooca loo dhibaateeyay ee cawradeeda oo muuqata inta muuqaal laga duubay social media la soo galiyay jukka weyn oo qof bani aadan a gaadhab ma jirto xaqiiqda markan ka wada hadalno ama qalad ha gasho ama yana galin arinta rasmi rais iyo idin soo wada ama qalad qofku ha galo ama yuusan galin digasho ka weyn iyo jukka weyn ma jirto qof dhan oo mustaqbalkiisa lagu ciyaaray cawradiisa inta banaanka la keenay muuqaal inta laga duubay social media la geliyay dambi kasta oo galo jukta aad aragtayna loo geysanayo waliba lagu sii diganayo oo la leeyahay dil dila naagta la leeyahay qof kasta oo damiir in yarba allaha ka dhigo wax uu dareemaya wuu ka damqanayaa muuqaalkaas ومدة دمان سببتي مانتا براها بلشدة شلي إيه مانتا إن أي أد وقف ستي هذا الهين تجبر داس تامر كتاسا كلاي هاي وأنا كود الصمان هاي جبر دينا أخبار تيدا تاكا إيدي من هل تاكا كلية أي إيدي من ورب محمد بام كتلار تي إلهي بس سبحانه وتعالى نفتي إن جليه قفكو هل مربو رشا هل مرة وادن تا لبم مرقفكو مدنتو ka ila dhashay haduu yahay dhibaatadaas uu geysto hortiinan keenaya ilaahay ban subhanahu wa ta'ala balankaas anigu ka qaaday cidna ugu heebisan maayo ama social media ku wada jirna ama yana ku wada jirin u kala heebisan meeno waayo waxa meesha yaal waa bani aadan insaan walaashaada oo kala ah hooyadaada oo kala ah gabadha adigu aad dhasho kala ah ama gabadha adiga ku dhaxdo kala ah qofka nooca loo dhibaateeyay hooyada dhashay aaba dhalay walaal aniga oo kala adiga oo kala baa la dhashay gabar adiga oo kala idaawanaya baa la dhalatay ka amusi kirimeno ilaa aan soo dul istaagno meesha ay arinteedu ku dambaysay halta kaana noo dhiman waxaan u soo laabanayaa walaashay rasmi rais ma soo laabanayaa rasmi rais waa gabar Soomaaliyeed dad badan baa aniga ila soo xiriiray ka Cabdullaahi ahaan aniga ila soo xiriiray oo ugu dhahay maxay ahay jo say wuxuu jiraan rasmi rais adiga maxay idan naxmaray ma dagaal baa idin naxmaray weligay aniga iyo rasmi rais telefoonka maana wada hadal rasmi rais waxaan anigu u ogahay in ay tahay gabar Soomaaliyeed oo social media ku jirta fanaanad ah qadarin oo ruuxaya dabcan waa gabar Soomaaliyeed macnaheedu ma aha marka haday gabadha Soomaaliyeed aan qadarin u hayo haddii ay qalad gasho in aan ku raacay macnaheedu ma aha waxaan u soo laabanayaa marka commentiyada la soo qoray commentiga afar qaybood baan u kala qaybiyay boqolkiiba 85 iyada ayaan siiyay in macnaha waxa weeyaan lagaga soo hadlo la yiri iyada waay ay dadku macnaha soo qoreen qayb kalena waxay yiraahdeen kuma dambaabi karno laakiin codkan iyada ayuu noola og yahay dadna waxay yiraahdeen waa heblaayo oo gabdha kale sheegeen oo Soomaaliyeed oo walaaladeeda ah masha Allah dadna waxay yiraahdeen waxaadan adigu hubin oo danni ah sheegin
وحقيقة سيدي تاي أفرتاس قبا لو كلا بحي كمنتيك ولا شيء مركا ما انتو يسوى هذا الشيء وحي شاكتي إن أيسان دنبقا شاقق كلها وي ومهم إن دادك إنت الله سوهر فرستالي يريده لبعات سادة أنيقو مجيسان شاقنا كمالي وقفكو إسباري يالو بلشادة مركا آن صرفر لنو أو سو شاقي لنو حوى وحا أنيقا السمينة تسال أهان أرنبا أنيقا سو دياري arinta aan soo diyaariyo ku soo bandhigo war arintan ila qiime aan ku iraado ama dadka Soomaaliyeed ee social media ku jira kaliye yani saarinba waxa jiraan aniga idinku commentigan isugu soo laabanayna micnis war fikirkan ila qaybsado waan wada qaybsana fikirka qof walba ma fikirkiisu ka hadlo iyo sida ay wax leeyeen een ma jecli aniga qofna waligeen isma aanan qabsan qofna waligeen social media iska ma aanan dagaalin reer dagaal anigu ma bihi oo ninka adiga ah waxa waaye صدق عبا إسكاهي من جعلي إنا نقف إساق قفصنو أو أن ميل إساق قدحنو لكن حقيق دو مركي تيماتو أو وحي لدول إستاقو إلهي با إذنكو قداري تاسو كآمس ملي ملغا آمس يكرو معناها قف ما أنت بحي مجرو أنيقا قف كاس ديلي أو نباتي قف لها يوم مجرو أنيها دا ما تدن بيقالو أو قف ديلو إلهي با إغو مكينة ما أنت إذن سوحر فريسا إذن لها يا قف كاس ديلي إيجار الله هذا ما ضحيه وانسوا حالته مايا وحجر أو أنا قال إيجو يا شبان فلنا يا كد من هالكاس أنت كسو هالله لا يعني وأرنت أشغلكم بلي ناس وحون ما أنا وحايدين شقي إن قفك وعي تلفك الإيجو جري لو وعيه أدم مركب وحاء إن قبل ولا شيء أو قد أنا عضي إن أنا قول جدو جوني أيذا كليه ومعناها وحويان أنا لكن صور كذي استعمالن ما قاعدين أنا استعمالن لكن هذا الك إذا أنا حق إذا أجيدي بي ولا شيء أفهمتي دت كنا مركي أرن أي تماضو فالعلم بيك كيانا وحول بابا ولا قف العليا تصالير بعد السينايا هذي مرك أرن تان على أي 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 كده عليه إن ملشي أي كده عليه وآ إرادو ورإله بعد إنك قد أريه بالعد كا إلى دقيستة يويا معنى هذا ماها إنا كوضو وأدنى الشانل إن كود معنى هذا معها وأتريش بادي إن كود معنى هذا معها عرفت نيروبي كذا عضي ما دام نيروبي كذا عضي رسم الرأس بس ما يسمى معها معنى هذا اللي يرفع ربضان أو رجع يدمر السوق جرة أو يتوب رأى بجوجا نيروبي ما أنت أنا جحلي عبد الله أو حلي ملك شكينا مقدسه أنت كذا عضي قف كاس شيء هدي لي رضا قف ما لو صارين لها لكن هدي لي رضا قاهرة كذا عضي عطكنا نكا والله بالله عبد الله انو يها امنا هنا دد بدن اسكو سو جري لهاين دد با مركه نوعا لغيا با اني افهمانو هادلك او قاطان لكن اسكو سو ودا دوب ولا ليال واد اوغتين 2019 كي ان قالك اي وخا كدخداي غبر با لو كوفسدا ير عايشي لياس ادن ليرادو الا غودكا ان كو سو قبسنو نيمنكي ديلكودا تيركا لغيو لا سو ديلو ما انن كهرن بشي 3 جير با كهل جري عايشي لي سادة نارنتيادة يوتيوب كدب انتا اوغا شان بارهادين كرتان محان اوغا هالي جري وعان هالي جري information رمسترن او دادك اهيلا دا ايا كيسكو هالك او مرايو تي او كلاواي تانا مركا قبدا مركا ولاشي رسم ريس ان ارنتو هادين نيروبي اكاد عضي او اللي يريقفكو واقف عانا او براها بلشادة اكاو دا تقانان معنوه ماها انا ايادنا قلنك اسكو قدو اما فرتي اسكو فيقدو dad fara badan ay yiraahdaan waa rasmi rasmi macnaheedu ma aha laakiin xaqiiqdu waa lama horaan oo mar walba halkaas la keenayo cid looga heebeysanayo war macal xuseen jaamac qofka uu dhalay maanta aniga aabahay qofka uu dhalay iyo hooyaday ay dhaleen qaladka uu galo oo xad gudub qof bani aadna lagu xad gudbo laga ma yaabo inaan ka heebeysto waayo markaan halkaas soo fariisanaayay oo aan bulshada Soomaaliyeed wixii markaa dhaca aan kula soo wadaagayay baan ballan qaaday arintaas mana ka heebisanaayo cidna wajiga uga maraadinaayo cidna dagaal kulama jiray oo qof gooni ah oo la dagaashanay wallahi inuu san jirin walaashay marka hadii arintu Nairobi ay ka dhacday qof caan ana arintii lagu tuhmay rasmi rasmi kaliya wax aan ma joogan Nairobi boqolaal ba joogto youtuber ah fanaaniin ah la wada yaqaan oo bulshada laga wada yaqaano ba jooga marka walaashay hadii u fahantay in anigu aan iyada u jeedo أما أيده أن دجال جوني أو كهايو أما أيده ور جوني أو كهايو معنوه نوع اسمهم مدة كلا لكن هدي قلت كأي كل قيلة ده أو أي كل قيلة تنا كيه بيسن منه وشيء جنا أرنت على اسم رئيس بقى كجرتي إذا كدم بيسي
dibka ayda geysatay gabadha ayda dishay waa la dhahay waa la sheegaya bulshadana loo sheegay hal arin ba markii idinka codsanaya waxa la dhibaateeyay oo noocaas loo galay oo lagu xad gudbay oo cawradeeda banaanka la keenay waa birama gooyda Soomaaliyeed waay waa gabar Soomaaliyeed waay waa hooyo Soomaaliyeed waa marwo Soomaaliyeed waa laf dhabar Soomaaliyeed waay qalad bay gali kartaa ma ani gali karto isku ma haysana qaladka iga shee qofka bani aadamka qalad waa gali karaa laakiin ma la dhihi karo qaladka ay gashay in inta fiidiyo laga duubo dharka lagu jeexjeexo iyadoo qaawan inta fiidiyo laga duubo la soo galiyo social media qaladkaasa laga gudayay lama dhihi karo maadaama ay sidaas tahay walaal yaa min fadlakum illa saddex qofood oo hadartan islay informationka ugu dhow oo aan islay wakiili kartaa wada xiriirna waa isla soconaa xaaladda halka ay marayso min fadlakum adiga i daawanaya muuqaalkayga aad ku soo gaaro oo gabadha contact lambar telefoon oo laga helo aad meel unku ogtahay facebooka beeshka aan ku leenahay ee quruxda qoyska 2 fadlan telefoon lambarkaaga igu soo reeb aniga ayaa ka soo wacaya waayo waxa la dhibaateeyay waa hooyo Soomaaliyeed maanta ma taagno rasmi rais baa soo hadashay iyo Cabdullaahi baa u soo jawaabay in maxay ahayd sheekadu ma taagno maanta rasmi rais waa gabar Soomaaliyeed oo walaashayda ah waa qof aan qadarin u hayo gabar kasta oo Soomaaliyeed inta ay iga mudan tahay baan u hayaa aniga oo qadarin marka u hayaa gabar Soomaaliyeed baa dibka ay geysatina aan laga aamusikrin maxay yelay hadii maanta qofku dib geysto oo aan ka wada aamusno dibkaas waa sii soconaya gabar kale way geysanaysa ilaa laga aamusay laakiin dibkan gabadha geysatay hadii laga hortago ilama ahan gabar kale inay ku sii dhirin doonto inay gabar kale sii dhibaateyso maanta waxa laga hadlayaa dhibaatooyinka gabadha Soomaaliyeed loo geystay waxa laga hadlayaa maanta kufsiga sida gooneeda gabadha Soomaaliyeed lagu hayo abuse-ka lagu hayo dilka lagu hayo xoogaha ka horbay ahayd gabar Soomaaliyeed oo lix cunug ayadoo haysato ninkeeda uu kaga dhaqaaqay magaalada Nairobi dhexdeeda oo intaas oo dhan la qeyliyay lacag loo aruriyay ninkiina nool yahay waxaas oo dhan waxay ku dhacayaan waa hooyo Soomaaliyeed soo marka in hooyo Soomaaliyeed oo nooca loogu doodayo in haddana hooyo Soomaaliyeed iyagii iscunaan sidii iyadii oo kale laga maamusi karo gunaanadkii marka walaalayaal waxaan idin leeyahay dadka aniga iga aaminay marka oo isoo weydiinay ilaa Shalay ilaa Shalay markii muqaalka aan soo galiyay ilaa maanta isoo weydiinay oo dhahayay maxay ahayto rasmi rais adiga maxay idin dhaxmaray ma dagaal baa idin ka dhaxay say wax u jiraan arintiinan gelinaa gartiinan gelinaa oo rasmi rais waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheeda wax dhibaato naga ma dhaxayaan rasmi rais iska daa qof youtuber oo Soomaaliyeed oo maanta wax naga dhaxayaan ma jiro soo waxa garteen ma laakiin codkan iskaga daba harimaayo codkan qof walba meel buu ka taabtay qof basibu u fasirtay boqolkiiba 85 waxa la yiri waa rasmi rais dadna waxay yiraahaan waa heblaayi waa heblaayi kale gabdha kale la sheegay magacyadooda oo ayaguna caan ka social media ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay haddii Nairobi arintu ka dhacdo micnaheedu ma aha inay rasmi rais kaliya ay caan ka tahay Nairobi dadkuna noocaha u fahmaan walaashayna noocaha ay fahanto aniga hadalkayga waxa ku jiray oo muuqaalkayga ku jiray qofkan waan wada xiriirnay waan la hadlay telefoonka la igu jiray mana la iga qabanayo rasmi rais day inaan soo wacay iyo inaan soo wicin iyaduba way ogtahay oo macnaha waxa hadii maanta la weydiiyo Cabdullaahi ma ku soo wacay ma kula soo hadlay ama haabay dhahaysa ama maya dhahaysa ma ogtahay qofku markuu qof weyn yahay oo social media ku jiro waa inuu aqoonsadaa weynidiisa inuu yahay qof maanta ereyga uu ku hadlayo uu yahay mid laga qorayo waa inuu yaqiinsadaa inuu yahay hadalkan uu ku hadlayo mid CV ah oo meel ka yaalinu yahay waa inuu qofku yaqiinsadaa uu og yahay gabadha marka arinteeda haltaaka ka dhiman haltaaka kaliya ayaa ka dhiman dul istaageeda macnaha waxaan diidanahay warkii oo kala reeban inaan idin soo gudbiyo soo waxa garateen maaha insha Allahu ta'ala muqaalkan ka xigana isagoo dhameystiran baan filaya inuu si degdeg ah isoo gaari doono oo marka aan idin kula soo xiriiri doono haduu Ilaahay ka dhigo waan jecelahay gabadha inaan la hadlo sababta marka looga waruureeganaayo inaan la hadlo looga waruureeganaayo waa waxaan isugu iman doono haduu Ilaahay ka dhigo aad baan u mahadsantihiin dadkii sida qaldan u fahmay muuqaalkana nooca ay u fahmaan hadirtaan dad fara badan baa laga yaabaa inay qofka caayaan ama qofkii af laga deeyaan ama qofkii eri uusan ka geenin ay yiraahdaan ma wanaagsana waa gabar Soomaaliyeed social media ku jirta ayaduna ma diidana anigana ma diidani rasmi rais inay qalad gali karto oo insaan ay u tahay qofkuna hadduu qalad galo inuu halkaas soo fariisto ma dhahayo dambigaas aniga galay ma dhahayo qof dhahayo ma jiro
سو عقل ترمها سو مرك إن شاء الله تعالى نوعس أن سكفهنو إن محي أهيتونا ولا شيء هذا نيروبي جوكتو دباتدون النيروبي إكاد عضي معنى هذو ماءها إنا أذيقو قيستي معنى هذو ماءها كاليقا إنا عانكتهاي معنى هذو ماءها إنا كاليقا سوشيال ميديكا جرتو بقلال باكو جرتو قبل الصوماليات بقلال باكو جرتو ويلل الصوماليات سو مرك بحيوال الساقي إيمانا آيا إن حدو إلهي كاليقانا وان كسو عدونا بإذن الله الكريم أدبان أمها سنتين مقالك الكاسان كسو قبل قبينا يا ولكن عبد الله مع الحسين انت برنامج كلمة دي بسوكو صلى الله عليه وسلم عفي مسامح وحان ذكي قلت سيدة سينة بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.